cade leggermente. Mi dedo a Mirina. Ma la ferio. Ma la ferio. Hablahani uma fadhiyaan halkan inay daalacdaan duruus ka mid ah kuwa lagu bixiyo goobaha waxbarashada ee Soomaaliya balse waxay baranayaan xirfado dagaal oo looga hortagi karo tacadiyada ay haweenku la kulmaan mararka qaar markasta oo ay mushkiladu badato waxa soo baxa dad mushkiladaasi laftigeeda halka ka dhex gooba Faaduma Ismaaciil Maxamed waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho waxay kulliyada caafimaadka ka dhameysay mid ka mid ah jaamacadaha magaaladan farag am saddex rag yihiin kale in ay kan hal mar ku wada shubtay waxa kala isticmaashaa marka ee waxa kala isticmaalaa maqaskan qaata ee already maqaskan dollar laga daa in gabadh isku ku taxadartay inay soo qaadato waqtaa sakinta sidoo kale ee bukaas waqtaa ee Faaduma oo gurigeeda aan soo booqday waxa ay ii sharaxaysaa agabka ay ugu talagashay ama ay is leedahay ee falalkan kufsiga ee dalka ku batay hadii gabdhuhu ay adeegsadaan oo ay goobaha waxbarashada iyo suuqyo kale u qaataan in ay noqonayso xeelad ay dabcan uga hortagi karaan qofka falka sameynaya waa halka kaliya ee ay u aragto Faaduma in gabdhuhu ay iskaga difaaci karaan kuwa isku dayaya inay waxyeelo u geystaan sharafkooda dumarka hadana marka la kufsado just you know ma arkaysid ragii kufsiga sameeyay hore ka baxsanayaan goobta markii la raadiyo in dib loo arko qofkaasi taas sabab u noqonayso dumarka oo aan isdifaacin oo difaac buuxdo aanan haysanin dumarka haddii ay haysan lahaayeen difaac buuxo waxay ka hortagi lahaayeen kufsiga oo mal soo gaari lahayn jirkooda waxaa markaas sabab u noqon lahaa inay iskaga difaacaan agabka yar ee qaataan gabdhaha oo jooga wadamada kale marka aadayo shaqada ama waxbarashada waa qaata agabkeega because kiiskan ma ogid waqtiga uu kugu dhacayo wax emergency ah waqtiga uu ku sameynayo iyo waqtiga ay dadka sameynayaan ba garanaysid waa wax uu qofka ku fiirsado oo markuu ku sameynayo ku qabsado adigana always ina ahaato qof protection-kiisa wada difaaciisa wata Aamina Haaji cilmi oo u doodo xuquuqda haweenka iyo caruurta ayaa aaminsan in tacadiyada kufsiga ee sii kordhaya iyo maandooriyaha ku soo badanaya dalka uu jiro xiriir ka dhexeeya hadda waxaan socdaa anigu waxaan isleeyahay barto research bay u baahan tahay cilmiyeysan in loo sameeyo inta la isku yimaado laakiin anigu caqligayga yarka waxaan dhihi lahaa anshax xumo soo saaitay oo tiro badan baa iskaashatay waxaa la rabaa waxyaalo badan oo maandooriyaal ah magaalada laga cunaa baa la yiri ma garanahay aniga oo ciyaalkii waarid korta ilmahooda inay anshaxaan baa la rabaa wiil iyo gabarba magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacayay tacadiyo kufsi ah oo loo geysanayay haween Soomaaliyeed hadaba su'aasha ayaa ah fikradda gabadhan iyo dadaalada kale ee socda ma baajin karaan kiisaskaasi fawaaxishada ah Maxamuud Soofaysane TV-ga Shabeelle Muqdisho